xildhibaan Fahima Yuusuf Quuce oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxay eedeymeen la xiriirta dhanka musuqmaasuqa iyo wax isdaba marinta ay u soo jeedisay duqa degmada Laascaano Cismaan Salabaan Jaamac. xildhibaanadan oo wareysi gaar ah siisay TV-ga Somali News ayaa waxay sheegtay in duqa degmada Laascaano uu ku kacay falal kala duwan oo la xiriira dhanka musuqmaasuqa iyo gudashada waajibaadkiisa shaqo. waxaan halka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland أحمد محمد محمد سيلايو مرودة كوبادة قرنكا قدومية حسب كلمية مسبح عمدي وسيرك وسارة دارمها قدها بروفيسور ياسين محمود خير عبريهم بسعوت قيل دانك سعوت دولة دهوسة راشين باشري أيسود جبين ماير هذا قبل لدو صدحنا قبل بربرة هرجيسة قبلي يدو لغو سوريتي ماير كأن دك مدى لاس عانو أنو قد دي كلا سوريتي ماير هذا كم دها ماير كلا سعودي haddana isafkaran waa anigu shakhsi ahaan waxba uma doonayn ama xaafad ahaan laakiin si dadka mas'uuliyadooduna saaran tahay ee jilicsan baarmina wixii la soo qaaday in sidii la rabay ay u gaaraan raashinka oo kaliya maaha dowladda hoose musuqmaasuq baahsan baa ka jira waxaa ka mid ah hadal shaqaalihii dowladda hoose mushaaradooda inay si 8 bilood mushaar qaadan tacadiga shaqaalaha loo geysanayo iyadoo maayar aan sooba shaqo tagin hadduu doono 2 bilood mas-uulka shaqaynayay uu iska xidhaya shaqaalaha ahaa u adeegsanaya awood iyo teetalka shaambadiisa uu ku xidhayo qaybta bilaysku eed ma laha oo sida runtii amniga gobolku waa sugan yahay askariguna laguma eedayn karo taliye qaybeed ama qayb bilaysa askarigu waa ul marbu qofkii wataa uu tuuranayo isagu ninbuu mas-uul uu ilaalo u yahay waa meeshii uu diro dhaho qofka qabo waa qabo askarigu askarta eed uma hayna aniga wad ka warhaysay maalin dhowta waa la jirdilay askarigii jirdilay mana xidhna magaalada horteedu maraya xumaanna ima hayso igumana jirto waay askariga dalab baa lagu soo diray oo waxaa dalbayay mas-uulka uu la socdo maayarka ah waxaa jira ilaaladiisa aan talis ay ka diiwaan gashay yihiin ama askarnimo ay qoran yihiin aysan jirin oo tuutaasagu wax dhow u labistay waxaa kale oo jirta muddo 15 sano ama 10 sano ku dhow Laascaanood lama arag laba reer oo intii qoryo isku qaateen dhul isku dilay laakiinse hadda koob ay ka toobay taagantahay xaaladeedii maxkamadda maan walba dacwo taala gudida nabadgelyada dacwo hortaala taliyaha qaybta booliska dacwo hortaala dacwadaasoo ah dhul labada qolo iska soo horjeeda qolo walba leedahay laaluushbana laga qaatay lacag in dowladda hoose gaadiidkeedii sida cagafyada iskaragooyinka inuu ka kireeyo shirkadaha constructionka ee laamiyada dhisa ama mashaariicaha qaata waxaa u dambeeyay oo dowladda hoose yeela ama filimkeediiba aad helaysaan iskaragoodii u dambeysay muddo 5 bilood ka yar bay joogtay haddana isagoo kireeyay mas-uuliyad darro aan xildhibaanno waxba ku ogeyn fulinna waxba ku ogeyn inay iskaroogadii dhacday oo iyadoo burbursan dowladda hoose dhexda waxaa jirtay gaadhi maayarku watay oo dhacay oo aanan ogeyn hantida dowladda dee ka mid oo hadba maayarka meesha yimaadaa kala wareegaya gaadhigu GTB ahaa meel alaale iyo meel aan kaga warrana garan mayno gaadhigaas meel uu aaday oo isna inuu iibsaday baa la cadeynayay oo jirta dowladda dhulku aad ayuu soo laalaabtay ma jiraa sharci u yaala dowladda hoose oo la doonayo in lagu kala xaliyo khilaafaadka dhulka waxaa taagan xeerosaad waanu leenahay waxaanu ansaxsanay horta xeerosaadkan hore ugu shaqayn jirnay waxba ka socon maayaan baa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha wuxuu soo diray saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha gudaha xeerosaadka waa naloo keenay waanu ansaxsanay weli wax dhaqan galay oo lagu shaqeeyey ma aha laakiinse dowladda hoose waxay leedahay guddi waaxeedyay leedahay gudoomiye wax dhul baa jira waxaa jira shaqaale guddi hoosaad uga hooseeya waxba iyagu may xumeeyeen laakiinse awood ka sarreysa jirto dhulkii ay laaleen gudoomiyihii ama waaxdii dhulku baa maayarkii suuqa ugu shaambadeynaya warqadii kaga qaadanaya laaluush waa tahay khilaafaadkan u dhexeeya dowladda hoose iyo dadka reer Laascaanood uu soo noqnoqday siiba maayar raashinkan ha ahaato wadooyinka oo laga hadlayey bal naga waran dhibaatada wadooyinka dee raashinka waad ka warhaysaano horta nin baahan iyo nin dhiragsani waxay iska ogyihiin baa iskaya raashinka dad baahan baa loo soo dhiibay saad ka warhaysaan malaa 7 casho ka horbaheen markii aan soo qaadnay madaxweynuhu burcad joogay goob joog buu ahaa madaxweynuhu markiina lagu wareejinayay raashinkii in jilicsanaan iyo maamul darro jirto iyo maayar la-aan waxaa ku caddaynaysaa 7 casho 500 oo qoys buu kala haagi kar la-ayahay maayarkii anigu ismaba lihi raashin baa yaala waayo hadduu yaalo waa la arki lahaa haddii wax la bixiyeyna waa la is-ogyahayo intii waxaysatay buu wax ugu dara arrinta dhulka balnago arrinta dhulka wadooyinka waad ka warhaysaan oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Cabdi Siilaayo horta gobolkan 100%
دولت دو اوسو چه داینا وح کقبت وات کور هیسان و دویم باشتر لحده کیلومتر اودن بیسی ام دخوینو حرق کتری معایر کم سوق ماس و خیر کم کاری گرگی سوی حکل حسده وضو قف کم مسئول کای واین استقو دت کو حقبت لکن ما هویی لسوری بی اینو استقو سکو کامو سالر هدی دولت ده هست لکن گرگی سوی کت حین و کوریچی مسوق ما سوق بحسن بعد دولة ده هسه كتيرة شقالها ولا ويدين كرام كرفون كوالا نح مر كرا تعد جو جيستي كو الحراي سند بلاد كو بلا مشهرة ضيعنا عن كتير تاء إن جديد كي دولة ده هسه أو ضيعن يسوق كريا لان علا قلت شنين اسكرجو يمكن إن قدم بي تسب لا سيب سي مليس ما قولها رد جت سومال نيستي في لاسعانات